maanta dagaal culus baa dhacay oo faraha laga gubtay maanta dagaal culus oo faraha laga gubtay oo waxba la isku kala hadin oo shacabka gobolka city iyo anfarto ay u kala kicinayaa dhacay anfarta jab culus baa gaaray salaamu allahii calaykum idilahaan tiin bay khiyaartaa wada nagala xiriirdaa email kasta oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinta nifaaqidaada waxaan hadda wadayaal barnaamijkeena aan diirada ku saari doonaa qodob xiiso badan oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaare abiy axmed ayaa qorshe halis ku ah guud ahaanba dowlad deegaanada ka wada xisbiga barwaaqi oo hoggaaminaya dalkaasi ethiopia ciidamada makalakayaaga ayaa la soo reebayaa waxaana la kala dirhayaa guud ahaanba maleeshiyaadka iyo ciidamada layo booliska xog dhammaystiran ayaan daawadayaal idinka hayna arrimo xasaasi oo ka soo kordhaya xisbiga barwaaqi ee heer federaal xaggee ayay ku dambeeyeen dagaaladii ka socday guud ahaanba xuduudka dowlad deegaanada soomaalida iyo midka oromada u dhexeeya dhanka kale maamulka kilalka ayaa ceebtii ugu weyneed iyo fadeexad dhex fadhiistay kadib markii malaayiin bir ay musuqeen guud ahaanba maamulada ka jira deegaanada ama aan idhaahdee deegaanka soomaalida qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doona waxaana barnaamijkayasha ku hayay saaxiibkay doctor shide doctor shidow haddii aan ku horeyno way inoo dambeyn doontaa qodobka xasaasiga ah ee lidiga ku ah guud ahaanba dowlad deegaanada gaar ahaan waxaa la yidhi dowlad deegaanka soomaalida iyo qorshaha halista iyo qorshaha aan idhaahdee lagu baabi'inayo guud ahaanba ciidamada liyo booliska iyo maleeshiyaadka waan usoo noqon doonaa bal dowlad deegaanka iyo musuqa haddii aan ka hadalno arrintaas xaggee wax marahayaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay farogodow dowlad deegaanka soomaalida waxaa ka taagan fadeexadii iyo ceebtii iyo fashilkii abid ugu xumaa ee maamul ayaa ka jira dowlad deegaanka soomaalida sidaan wada ogsoonaynba usbuucan waxaa bilowday waxaa la dhaho isla xisaabtanka lixda bilooda lasoo dhaafay ayaa ka bilowday magaalada jigjiga caasimada dowlad deegaanka soomaalida iyadoo halkaasi uu hogaaminayo shirarkaasi madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mustafa maxamed cumar hawshaasi waxay keentay in laiskugu yeedho maamul magaalooyinkii gobolladii iyo ilaa heer qabale isla xisaabtan ballaaran in la sameeyo guddoomiyeyaasha gobollada guud ahaanba loo soo daabulo magaalada jigjiga caasimada dowlad deegaanka soomaalida si layfaana loo tabiyo warbixinada halkaasi ka dhacay iyo miisaaniyadii ku baxday qorshayaashii lixda bilood arrintaasi waxay keentay inuu fashil weyn yimaado guddigii dabagalka iyo xoogagii inta badan ku amar taageerinay gobollada inay guud ahaanba ay isdabamar weyn meeshaasi uu ka dhacay ama wixii meesha lagu soo arkay iyo wixii meesha ka hirgalay guud ahaanba uu fashilkii abid ugu cuslaa uu halkaasi ka dhacay dowladda deegaanka soomaaliya waxaad moodaa ama madaxweyne mustafa maxamed cumar in lagu soo cadaadiyay waagii dhowta addis ababa oo lagu yidhi barnaamijka isla xisaabtanka waa inuu life noqdo si loo ogaado xogaha rasmiga oo insirtu aynu hoos u qorsaanaanin waxaad moodaa guud ahaanba gobollada deegaanka soomaaliya inuu ka dhacay fashilkii abid ugu cusla waxyaabaha la yaabka ee dhacdooyinka ee dadku sida weyn ula yaabeen waxaa ka mid ah waxaa la leeyahay miisaaniyaddii halka ay halkaa laga hirgelinaya ama dhismihii halkaa halkaa lacagihii ku baxay dowladda waxaa loo soo gudbiyay inuu wixii hirgalay lamana dhisin waxyaabay cajiibkan waxa weeye dowlad deegaanka soomaliya si weyn loo hadalay masaajid weyn oy dowladdu ay dad qaxootiga ugu deeqday ayaa la yidhi waa la dhisay lacagtiina siisa sidii waa lagu ansiiyaaelectaa la mariyay dadkeen masaajid lama dhisin ba la yidhi xataa waab lama dhisin tmaamaya doctor shido gobolka nagob ayaa lambar one galay baa la yidhi dhanka musuqo waxbaba reebi gobolka nagob waxa ka dhacay waa wax lala yaabay waa wax taariikh madow u reebi doona waxaad moodaa mustafa maxamed cumar gobolka nagob inuubana intuu xilka qabtay inuu wax isla xisaabtana ka sameynin oo kuwa dhuuna qaatayaal bes uu ku ururiyay halkaasi iyo kuwu og yahay inay dadka dhacayaan guud ahaana gobolkaasi ay ka reebi doonaan deegaan kale raaqyadiisa kale horumareen inay ka reebi doonaan ayadoo gobolka noqon u noqday gobolka ugu musuqa badan ugu lacag dhumiska badan ee guud ahaanba dowlad deegaanka soomaalida waxaa lala yaabay mucjizooyinka ay ka soo baxaan doctor shidow xisaabtankii waa la arkaa in 11 gobol iyo 94 degmoba guud ahaanba in uu ka dhacay musuq weyn laakiin arrinta la isweydiinaya waxa weeyaan waa loo kala badan yahay dhammaan musuqu uu dhacay marka dad ma loo qabanaya ma loo xidhaya hantidi ma la soo celinaya arrinta la isweydiinaya arrintaa hawshaasi waxay u taallaa dowladda deegaanka soomaalida maadaama ay dowladda federaalka ethiopia ay tiri isla xisaabtan dhab ah ayaan u baahnahay guddi dabagal oo heer federaala jira dowladda deegaanka soomaalidana loo ballamiyay inay isla xisaabtanku uu noqdo mid goobjooga loo wada yahay way ku qasban tahay dowladda deegaanka soomaalida ragga hantida dhacay ee gobollada guud ahaanba ee electa mariya dhaqaalihii loogu talagalay iyo bulshada rayidka xoolahoodii laqay in sharciga la horkeeno dowladdu way ku qasban tahay arrintaana waa arrin la filaya maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socdaba inay dowladda deegaanka soomaalida ay ku tallaabsato guud ahaanna laga dareema dowlad deegaanka soomaalida iyadoo middaasi ay noqotay mid dhabarjab weyn ku noqonaysa mustafa maxamed cumar maamulkiisa ama jiritaankiisaba
أثناء دمبي هالك أسكنه أثناء دوش سهرني صوته تاي شخصيات كل واحد سمي أثناء وكيلك أثناء مشي كيستي شعبكم مين صدورن تد متلات كجوا مين هن مصطفى محمد عمر العقدة اللي كان سووا لعنة مدحونها أنا دوش سهرني وكاس أدي أتبض ما هتصنت هاي قطب بضع حساس جا متك كوسا أبسن محن كل هاي حزب جا إي بي بي قرشها ودول دجان هذا كم عجين هاي إيو بابين تلا بابين أيو جود هم بملشيات كي إذا مدل يو بورس كي دجان الرونو صن قندونا حاجي كلام مرة هيان دجال الذي كسعودي حدود كدن كأورام بضع أي إن دولة بدجال كوسا قدين سيد عيل كري تلو جولد إيو سلحاد إيو ولو دجان هذا كلا محن كل قب دو إيو بقيب كلامه aan urad weli halkeed ka taagantay oromada hamigeedu waxa way guud ahaan in ay gobol muhiim ah in ka soo saarato dowladanka Soomaalida maadaama dowladanka Soomaalida iyo oromadu ay wadaagaan xuduud aad u dheer oromada qorshayaal halis ku ah jirtaanka dowladanka Soomaalida ay diyaarisay waxay diyaarisay gobolka Hafdheer oo yaraan laba degmo inay guuso waxay diyaarisay gobolka Liban oo yaraan laba degmo guuso waxay diyaarisay ugu yaraan gobolka Daawo in ayuuna yaraan laba degmo goosato waxay diyaarisay tulugilad oo faafan ayayna gudahmiina qabsato sidoo kale waxay diyaarisay degmooyinka Salxaad ilaa deegaanada kale ku hareeraysan guud ahaanba ilaa Qubi dhulka ina geeyay ahaanba ay gacanta ku dhigto abu kili yaro ilaa gooni oo qorsheysan oo ilaa Addis Ababa isku xiran oo laakiin Soomaalidu ayna barnaamijkaasi warkeen ayna Soomaalidu ay u tahay uu dagaaladii hore soo jeeday laakiin hadda ka weyn hawshu qorshuhu ka weyn yahay oo hadda maalmaha soo socda guud ahaan laga dareemi doono waxna waa wax socda Soomaalidu waxay moodaysaa dagaal bilowday inuu hadana ha kan doono qorshahan waa qorshe guud ahaan soo dhiraan dhiriyay laga soo shaqay deegaanada guud ahaan ba waa deegaan kasta qaybta ay ku eegtay wala soo jangooy maalmo dhowna wala arki doona wax ka dhaca weli colaad halkii ka taagantay ciidamadu weli way halka ay ku dagaalamayaan ciidamada milishiyadka ayaa inta badan dagaalka xoogan ka qayb qaadan oromada si weyn u wartaagan colaad weli halkeeda ka taagantay laakiin dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inay uga darantahay ba fashilkan iyo musuqa iyo kala cararka soo wajahay deegaanka Soomaalida ee dhanka hadii aan doktor Shido booqano gobolka City degmadii Daymeed iyo tii kale dhawaanaydana la ansixin jiray iyo guud ahaan xaaladii afarta weerarkii ku soo haysay deegaanada isma waxa ugu dambeeyay maanta dagaal culus baa dhacay oo farax laga gubtay maantadan dagaal culus oo farax laga gubtay oo waxba la isku kala hadhin oo shacabka gobolka City iyo anfarto aan u kala kicinayaa dhacay anfarta jab culus baa gaaray ciidamada Soomaalida ee milishiyadka gobolkaasi iyo dhalinyarada mutadawiciinta gobolka City taariikh lama iloobana ayaa u dhigan ciidamada anfarta kala cararka anfarta si weyn baa gobolkaasi loogu jirsaday ayagoo maxabiis iyo saraakiil baa qudha halkaasi laga jaray ciidamadaasi hanbal ayaanu leenahay gobolka City sida loo dogsan yahay anfarta muddo dheer bay weeraro xoogan ku haysay oo joogto ah barakicin afduub dhul ballaarsi ay aragtay inay jirin cid ka naxaysa bulshadaasi maadaama dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku fashilantay difaaca gobolkaasi ayaa waxaad moodaa shacabku inay si mutadawacnimo istaageen inay naftooda u huraan inta uu qof ka nool yahay gobolka sidan hawl khatar ah ayaa ka socota madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida aan ku darsado waa uu ka hadlay gobolkaasi waxa uu sheegay inay maamulka gobolkaasi ay keenayn gobolkaasi inuu khatar galo ama anfarta uu gacanta u galo deegaanka balaaran ay anfarta gacanta ku dhigto gobolkaasina mushkiladiisu ay soo laabato in mas'uuliyadda qaadanaya madaxweynuhu sheegay xoogagii gobolkaasi lagu ogaa oo ah gudoomiyihii iyo gudoomiyihii kuxeenkii uu sheegay inay bulshada kala qaybiyeen inay u kala eexdeen dad gaar ahna inay siiyeen la shaqeynta iyo dowladnimada iyo nidaamkii maamulka ay u leexiyeen dad gaar ahna iska mooseen halkaana ay keentay in anfarta ka faa'iideystay marka madaxweynaha dowladanka Soomaaliya jabaad culus buu diray halkaana waa qorshayaal cusub ayaa ka socda oo abaabul aad ballaaran oo guud ahaan ba maamulka deegaankaasi la kala dir doono badanta ee doktor Shado aad iyo aad baad u mahadsan tahay ee daawada yaal la boodin kara waad idin mahadcelinaynaa sida weyn ee aad bogeena ugu tuxantihiin iyo wararka nadiifteen halkan idin ku soo gudbino.